wasiirka dowladda federaalka Itoobiya u qaabilsan dhinaca gaadiidka mudane Axmed Shide oo maanta waraysi gaar ah siiyay telefishinka Home Cable ayaa waxa uu ka hadlay arrimo door oo kala duwan oo ku saabsan saamiga dowladda Itoobiya ay ku yeelanayso maalgashiga dekada Berbera goorta uu dhameystirmi doono waxaana uu sheegay isagoo arintaasi ka hadlaya marka waxa leeyahay shareka investmentiga aan ku leenahay dekada Berbera waa mid wali wada hadalkeedu noo socdo marka noocu noqonayo iyo nidaamku noqonayo marka heshiiska uu dhameystirmo ma si buuxda loo shaacin karaa bay ka dhigan isla waraysigaasi oo qaaday wariyaha telefishinka Home Cable Maxamed Cabdi Sheekh ayaa waxa wasiirka gaadiidka dowladda Itoobiya lagu weydiiyay su'aal ku saabsan goorta la bilaabayo dhismaha mashruuca inta badan soo jiitamayay loo yaqaano Berbera Corridor oo ah jid isku xiri doona Wajaale iyo sidoo kale Berbera arinta ka horeysa ee ugu muhiimsan waxa weeye heshiiska saddex geed soodka investmentka porka inaan dhameystirno si degdeg ah muddo buleyn gudaheed in lagu dhameystiro oo investment shareka iyo heshiisyada kala duwan ee ku saabsan investmentka porka sharciyadeedii iyo arrimahaas oo dhan in la dhameystiro ugu muhiimsan kadib maaliyadda maalgashigana in la helo waa arrimaha ugu muhiimsan gaar ahaan maalgashiga wadada maaliyadda miisaanada wadada in lagu balaariyo ah waa arrimaha ugu muhiimsan oo aad iyo aad in iska kaashano loo baahan yahay sababaha horumarka corridorku hadda koor dib u dhacay waa wadada tayada ama kartida wadada wali aad u hooseysa marka corridorku inuu noqdo corridor buuxo export import facilitationka uu sahlo wada tayo leh oo xamilaadaas heli kara waa in la helo marka taasna marka waa mid aan ka wada shaqeyn doono marka investmentiga hadda aan gacanta ku helno oo la rajeynayo heshiiskaas in la dhameystiro wuxuu sahli doonaa investmentka wadadana aad buu u sahli doonaa ayadoo EU kalita aan ahayn hay'adaha kalena waa laga rajeynayaa marka waxaan leeyahay in kastoo ay raagtay oo la hadalaya in badan hadda ugu dhowdahay wasiir Axmed Shide ayaa sidoo kale waxa wax laga weydiiyay arinta ku saabsan isu dheelitir la'aanta u dhaxaysa ganacsiga Soomaaliland iyo Itoobiya oo markastaba la tilmaamo inuu xoog badan yahay ama uu tiro badan yahay dhanka Itoobiya oo ka badan Soomaaliland marka loo eego waxyaabaha la isdhaafsado ay dhoofiyaan labada dhinac waxaana arintaas uu kaga jawaabay dhinac kale ma aha terms of trade waxa anaka Soomaaliland u dhoofino iyo waxay Soomaaliland noo soo dhoofiso marka la isbarbar dhigo waarun waa wax badan waxa anaka dhoofino laakiin taas banafteed faa'iido badan ma la isku qabaa ganacsi badan baa ka hirgala Soomaaliland ku xiran Itoobiya taasna waa ka faa'iideysi nabad iyo waxa noo dhaxeeya horumarin shacab baa wadaagna marka taasna wax weyn ka taraysa arintaas shirar badan oo wasiirada oo aan galay waa lagu soo hadal qaaday waxa si rasmi arintaas wax badan laga bedeli doonaa marka corridorka Berbera si buuxda investmentka infrastructureka iyo nidaamyada loogu talagalay aan meel marino markaas uu si buuxda terms of trade ama balansiga ganacsiga labada noo dhaxeeyo iyo wax badan laga bedeli doonaa bay ka dhigan tahay wasiir Axmed Shide wasiirka gaadiidka dalka Itoobiya waxa sidoo kale telefishinka Home Cable uu weydiiyay halka ay marayso dhexdhexaadinta iyo waanwaanta laga dhaxwado Soomaalida iyo oramada wadanka Itoobiya oo dhawaan colaado ay dhaxmareen arintaas oo saameyn ku yeelatay ganacsiga iyo socodka labada dhinac waxaana arintaas uu kaga jawaabay qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya ku nool waa shacab walaalo ah oo danamida ka wada dhaxayso dib u dhiska dalkana uu ka wada dhaxeeyo weeye dhibaatooyinkaas dhacay waa mid xalkeedii la wado oo sidii hore hadda ma aha sidii hore way ka degan tahay siyaasiyadna waa loo xalin doonaa sharci ahaanna waa loo xalin doonaa isku xirka shacabka dariska labada deegaanna wax badan baa laga qaban doonaa marka dhibaatooyinkaas hadda ka hor dhacay inay dib dambe u soo dhicin baan rajeynaynaa wax qabad balaaran baa ayaa la sameyn doonaa taasina isku xirka Soomaaliland Itoobiya wax badan bay ka qaban doontaa marka shaqo balaaran baa la wadaa ugu dambeyntii wasiir Axmed Shide ayaa sidoo kale waxa uu sheegay madaxweynaha cusub ee Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ay dowladda Itoobiya si rasmi ah ugu marti qaaday dalkeeda inuu booqasho rasmi ah ku yimaado waxaana uu sheegay inuu u gudbiyay martiqaadkaas si rasmiga ah ee uu ka wada ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Xayla Maryam Desalegn waa martiqaadka waanu sidnaa waana u gudbinay wuuna soo dhaweeyay insha Allah markuu asagu diyaar noqdo oo xilliga ku haboon iyo soo booqan doona Prime Ministerka Itoobiya
laakiin martiqaadka already fidintii waanu gudbinay marka waxaan ku niri meesha ugu horeysa aad booqatid ka dhigo Ethiopia marka anaka Djibouti iyo anaka walaalanahay ma tartano marka ama Djibouti ha koreeyo ama Ethiopia ha koreeyo isku mid u nooyahay laakiin